kulan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada degmada Jowhar ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, taliska booliska maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka dhalinyarada gobolka iyo kan degmada Jowhar, ururka haweenka gobolka. Waxaana kulanka lagu bogaadiyay in dhalinyarada ay yihiin ubaxa dalka, isla markaana ay la shaqeyn doonaan gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Fartuun Aadan Xayfo, oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta lagu caleema saaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, ayaa tilmaantay in ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka iyo bilic soo celinta gobolka Shabeellaha. Alla ima doona isbeddel muuqdo haddii Alla idmo, ma noqonaysa xilka waa qaaday waana dhiifana ma noqonaysa haddii Alla idmo. Waxaan u taagannahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe inaan isbeddel keenno. Waan ka harnay gobolladii kaleento inaan horey u soconno dhalinyarada ayagana haddii Alla idmo kuwa haysta, kuwa waxbarasho la'aanta haysta inaan inta karaamkeenna aan ka caawino, kuwa wax barta ayagana inaan la raadino shaqooyin. Insha allah waana wada shaqeyn doonaa. Waana gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyr Makaran ayaa sheegay in dhalinyarada gobolka looga baahan yahay inay horumar u noqdaan dib u dhiska degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xil waa la raadi karaa, waana la soo heli karaa, laakiin waxaan maaragtay rajaynaynaa ururka dhalinyarada waxaa u maleeyaa inuu maaragtay maanta bilaabayn isbeddel muuqdo ayaa la rabaa. Xil haddii la helo ama xil qofka loo dhiibo, waxaa la rabaa inay dadaasho isbeddel uu yimaado. Dhalinyaraduna waxaa la rabaa inay maaragtay maamulkooda cusub ay la shaqeeyaan. Wax badan ayaa loo baahan yahay wax laga qabto, wax badan ayaa maaragtay na sugaayo. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa, waxa hormuud ugu naga qara inay yihiin dhalinyarada, waa maskax fareesha, waa maskax wax fahmayso. In wax la kordhiyo, wax la soo kordhiyaana muhiim u maahane. In xil qof loo dhiibo oo maaragtay meel lala fadhiiso waxba tirima. Marka fartuun xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle kuna hadlaya afka xildhibaanada Hirshabeelle ayaa sheegay in dhalinyarada ay yihiin lafadhabarka bulshada. Anigoo wakiilka ah ee xildhibaanada degmada Hirshabeelle afkooda ku hadlayo iyo sidaan usoo aqaana aniga sida la yaqaana ma aqaane odigii gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale gabdho badan ayaa gobolka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba ka mid ah. Sidaas darteed marka haweenka waxaan ka rabnaa inay wax ka bedelaan xaaladaha amniga iyo horu socodka bulshada, maadaama ay ragga saaxiibo dhow la yihiin dhammaantood, kuwa ay dhaleen iyo kuwa ay wada joogaan iyo kuwa oo maaragtay israo ay intaas muqaybsan yihiin. Marka maadaama ay rag u dhow yihiin, waxaan ka rabnaa inaa horumarka aan kaga duunaana maamul goboleedyada kale iyo gobollada kale intaba. Gobol kasta oo ay gabar joogto waxaan rabnaa horumarkiisa inuu ka duunaado iyo degmo kastaba midda uusan maaragtay gabdhaha aysan joogin, maadaama xogti iyo horumarkii iyo wiilasha aad ogtihiin iyo maanta wax dalka ka jira oo dhan ay gabar agteeda ka soo toosaan. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Star TV, Jowhar.